kulan looga hadlayay ilaalinta deegaanka ayaa lagu qabtay magaalada Baran ee gobolka Stanaag ee deegaanada maamulka Puntland. Kulankani ayaa waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee mas'uuliyiinta degmada, bulshada ku dhaqan degmadaasi, kadib markii maamulka Puntland oo warka soo saaray arrimaha xaalufinta deegaanka. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta iyo bulshada ayaa ka qayb galay kulanka, waxayna sheegay in ay muhiim tahay ilaalinta deegaanka. Ilaalinta deegaanka waa barnaamij ku saabsan wacyigelinta guud ama barnaamijka guud ee ilaalinta deegaanka. Si guud waxaan rabnaa inaan maanta uga hadalno barnaamij ku saabsan ilaalinta deegaanka. Shirkan wuxuu ka dhacayaa 10 degmo oo Puntland ah oo waxa weeye qayb ka tahay degmada Baran. Dhammaan wuxuu ku saabsan yahay shirkaas ilaalinta deegaanka. Marka waxaa la rabaa in bulshadu ay si wadajir ah uga qayb qaadato, waliba si gaar ah dumarka, ilaalinta deegaanka. Mawduuca laynalaga hadlayo waa boorka halkaasu ku dhegan yahay. Waa wasaaradda deegaanka markaan la yiraahdo waxay ka hadlayso iska fahmi karnaa oo deegaanka. Deegaanka waa ka aan ku noolahay inuu ku xeeran. Deegaanka innaga u baahan ilaalintiisana waa muhiim. Haddii aan deegaanka la ilaalin, dadkuna jiri maayaan bay la tahay. Wasaaradda deegaanku waxay noo waddaa wacyigelin. Gobol Stanaag shirkan ama wacyigelintan waxaa nasiib u yeeshay intaan halkaa fadhida. Marka la yiraahdo intaana halkaa fadhida, waxaynu matalaynaa inaynu gaarsiino gobolka dhan inta inaga maqan, hadda aan nasiib u yeelan inay shirkan ka qayb qaataan. Waxaa idin saaran xil weyn oo aada u ballaaran. Waxaa la rabaa maasajkaas inaad horta gaarsiisaan degmo Mintulo inta uu ka kooban yahay gobolku ilaa iyo baadiyi. Maxamuud Aad, Urbaahinta City.